ardayda oo taraabiyihiin baa soo dhawd naaska taabta taasoo kale oo la isku leen jiray. Marka gabadhi gabadh caqli badan bay way fikirtay, waxay tidhi haddaad aw tiraahdo qayliso waa walay tiraahdo imise qof aad dhiman karta. waxay noqonaysaa sheeko run ahaantii aad kuu soo jiidata maadaama hordhaca aad taawatay. waxaana sheekadu ay ka hadlaysaa gabar iyadu uu wiil ku xadgudbay kadibna uu taabtay meel ka mid ah curadeeda oo ah naaskeeda, kadibna ay iyadu ku jawaabtay markii dadkii arkayay ay weydiiyeen maxaad isaga dhicin weyday, ay tiri anigu waxaan u qaatay walaalkayga oo kale ee uma qaadanin shaqsi kale, ayay sheegtay. haddaba dhacdadan iyo wax laga baran karo ayaan idinkula wadaagayaa muuqaalkan oo aad ka daawanayso janaalka cabdilaahi qadar. subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay, sidoo kalena furo gambareelka mahadsanid daawadee. inta badan waxaanu aragnaa sheekooyin ka dhex dhaca geyga soomaalida, waxaana intooda badan ay yihiin kuwa cibro qaadasho leh, waxaana intooda badan lagu sheegaa in ay yihiin kuwa dadka marka looga sheekeeyo ay sina oga helaan, ayna sidoo kale ka qaataan xigmad aad cajiib u ah. maanta ninka aad arkaysaan waa mid ka mid ah dadka aqoon-yahannada oo ka sheekeynaya gabar soomaaliyeed oo iyadu inta badan aanu ognahay jirkeeda in aad taabato in ay tahay dembi, sidoo kalena ay tahay gabar muslim ah oo jirkeeda aad kala tihiin ajnebi uu ku xadgudbay wiil kale, kaas oo markaa ka taabtay xubin ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee jirkeeda oo ah naaska. inta badan waxaa dumarka marka sidan loogu xadgudbo ama ay u dhacdo oo kale soomaalida uu dhaqan ahaan u lahaan jirtay in qofkaasi la ganaaxo ama waxyaabo kale markaa lagu mutaysiiyo ciqaab ah maadaama uu falkan geystay. hase aatee gabadhan ayaa iyadu oo meel joogta la weydiiyey dadkii arkay in ay weydiiyeen markii wiilka uu naaska ka taabtay, waxaana ay sheegtay in ay u aragtay maskax ahaan in walaalkeed oo kale uu yahay saas ay uga qaadatay oysan si kale u qaadanin. sheekadan oo laga baran karo xaasaska la qabo in ay ninkooda hadba sida iyaga ay iska dhigaan ay kula dhaqmaan, tusaale haddii ninkaaga aad aaminsan tahay ama maskaxaan aad u aaminsan tahay in uu yahay ninkaagii, qadarinna uu kaa mudan yahay ee maskaxdaada ku brogaraamsan tahay, aad adigu markaasi tixgelinaysid ood soo dhaweynaysid. haddii laakiin aad ka dhigto qof daciif ana uu adiga agtaada ka noqon doono qof daciifa. waa kan ninkan soomaaliyeed oo isagu inoo sharaxaya ee inala daawo. ardayda oo qaraabo yihiin baa inta soo dhawd naaska taabta taasoo kalena waa la isku leen jiray. marka gabadhi gabadh caqli badan bay way fikirtay, waxay tidhi haddaad aw tiraahdo qayliso waa walay tiraahdo imise qof aad dhiman karta, 20 qof 30 qof aad dhiman karta. dad bay arkay marka way aamusto, waxay goosatay inaysan dhibaato abuurin ka aamusto. dad baa la hadla waxaa lihi waa arkayna wiilku wuxuu sameeyey ka war, waxay tihi naaska walaalkay dhaaftay, hadba waa sida anigu u arko. intaa kadib maxaa la gudboon ayaan isweydiin doonaa haweenka soomaaliyeed ee iyagu xaasaska ah, waxaa loo baahan yahay ninkaaga in aad ula dhaqanto qaabka aad ugula dhaqmi lahayd shaqsi boqor oo kale. tusaale shaqsiga boqorka ah waxaa loo sameeyaa wax kasta oo rabo, waxaa sidoo kale loo fududeeyaa wax kasta oo dunidan ka jeclaado. adigu waxaa lagaa rabaa maadaama ninkaaga aad boqor ka dhigto wax walba u baahan yahay inaad mar walba u fududeyso. haddii adiga xitaa nafsadaada u baahan yahay in aad ka dhaadhiciso in asaga uu adiga ku leeyahay adigana aad asaga leedahay. arrimahaas oo idil waxay kaa saacidayaa inaad ku noolaato nolol baraara ah oo farxad markaasi ay ku dheelitiran tahay. laakiin haddii aad ka soo qaado in ninkaaga uu yahay shaqsi markaasi daciifa, aad ku noolaan kartid nolol lagu tilmaamo inay tahay mid cadaab ah. tusaale ninkaaga mar walba wuxuu kaala kulmayaa hadallo xanaf ah, waxaad isdhaafsanaysaan doodo aysan markaa raadkeedu aysan lahayn wanaag, waxaad sidoo kale isdhaafsanaysaan oo idin dhex mari doona dagaal ahli ah oo markaa aan dhammaad lahayn. arrimahaasoo idil waxay keeni karaan nolosha labadiinnaba inay idiin noqoto mid aad u xun, waana sababta rag badan oo soomaaliyeed iyo xaasas badan oo soomaaliyeed ay nolosha uga dhacsan yihiin. maanta oo dunida aan joogno ay tahay duni casri ah, waxaa la gudboon haweenka in nolosha ragga ay uga dhigaan mid aad u qurux badan. adiga ayaana beddeli kara mar walba nolosha reerkaaga. way jiraan dad noocaas oo kale ah, laakiin waa talada ugu dambeysa ee laisweydaarsanayo. haddii bejkan ama marka aad ku cusubtaha janaalkan subscribe saaro furo gambareelka si xogo aad u xiiso badan aad u hesho, waana ku maasantahay daawashada.